ثانيا waxaan u mahadcelinayaa intii ka soo shaqeysay ee maanta ciidanka taraawishta galmudug ciidanka military Soomaaliyeed macawisleyda qabaailka degan deegaanadan iyo magaalooyinkan magaalada wasil iyo bacadweyn iyo xilabi iyo baxda dadka degan waxaan leeyahay geesiyaal dad ah weeye hawsha aad qabateen waa idin kaga mahadcelinaynaa alshabaab iyo shayaadiinta la shaqeysato iyo fikirkooda qawaarishta waxa la isku hayo waxa la isku hayo waxa weeye mabda' diin waaye waxa la isku hayo alshabaab waxay rabaan inay fikrad qaldan ayay dalkani maaragtay ku hagaan ku dhibaateeyaan shacabka halkan joogan oo fikirka waa iska diideen waxaana rajaynaynaa insha allah halganka halkan ka bilowdo inuu soomaaliya oo dhan camimo soomaaliya oo dhanna ka baxaan reer galmudugna shaqada maanta bilaabatay shaqadaas la dhammaystiro shacabku diyaar noqdaan waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha galmudug madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor waa halgamaa mujaahida shaqo adag halkaa u yimid cadowgu isku dayeen weerar ilaahayna maaragtay ka fashiliyey haddana fikraddiisa iyo taladiisa in lagu shaqeeyaana diyaar u nahay dadkeena odayaasha iyo siyaasiyiinta waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo galmudug laba bilood u joogo in shabaab laga xoreeyo dadka reer galmudug waxaan leeyahay madaxweynaha ku xurmeeya labada bilood joogo oo danihiisii ka soo tagay oo maanta raba inuu shabaab ka baxo soomaaliya meesha ugu horreysa u doortan ee galmudug tahay meelaha kalena u socdo war shabaab diintii way ka soo horjeedaan qofkii diin iyo shahaado iyo inuu dhinto rabo shahaado hela rabo maalkiisa iyo xoolihiisa waa inuu dagaalka shabaab geliya qofkii qabiil u dagaalamaayde deegaamaha dad laga haystaa qofkii siyaasad iyo waddaninimoahayd waddankii ajanabi iyo shisheeye gacanta u gelin rabaa intaasoo fursadood oo shabaab lagula dagaalamaa furan shabaab in lala dagaalamo naf iyo maal lagu bixiyo lala iska dhiciyo ayaan dadku ku boorinaynaa dadka diyaasbaraha oo deegaanada u dhashay iyo dadka ganacsatada iyo dadka ilaahay wax sii iyo culummada iyo shacabka wax dowlad soomaaliya bas loogu dhoori kara maaha qawaarij qawaarij waa in loo midoobaa waa in la iska dhiciyaa waa in nafta la huraa waa qofkay dilaana waa ahlujanno qofka dilana waa ahlujanno culimmada soomaaliyeeda sheegtay diin haddii maaragtay la difaacayo waxaa la rabaa in nimankan dalka laga saaro aad iyo aada waxaan ugu mahadcelinayaa mar labaad shacabka oo ugu horreeya deegaankan iyo siyaasiyiinta wasiirka ugu horreeya sanatarada xildhibaanada xildhibaan dhabancad iyo xildhibaan sanatar cabdiqaybdiid iyo sanatar duniyo iyo xildhibaanada qaladla kulli waa u mahadcelinayaa iyo la taliyaha madaxweynaha bishaaro bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna waxaan ugu bishaaraynaynaa in IBS mobile banking app lagu soo kordhiyay adeega cusub adeegyada cusub ayaana soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg deg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefonkaaga gacanta international bank transfers adeegan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka kenya adigoo isticmaalaya taleefonkaaga gacanta mobile money transfers adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida mpesa itel money and telcom iban information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa iban nambarada koontooyinkaaga ibs adigoon tegin xarumaha bangiga iban waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacaga kala duwan facility information adeeggan waxa kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo deg google play ama app store-ka ku xirnow IBS bank